بسم الله الرحمن الرحيم. عاوة وحان كويلة نشر مغالا دا قال كعيو نحمناها قولها وزيرا دا إيلا طلياش انتي كجوكتي وحان آد أفلان قيني حالات دا دالكو مرايو يو حيا به دعدوين كودن بيه مالميه يودن بيه سوب بحيي شركين كدب وحان روائنا سوء الرويو هذا الله كوبان وكو آدن موقف كدولة بنتلان وحان مركو غور ريسا هالكا كحوصا يا مدو لابا ويق ايا انيقا اي وفدي انو قامنا اي وحان جوغني مقالة دو سمريب هالكا سو ان واقف قلني لابا شر و كلا دوانا شركة كوواد و اها شركي اي سوقي مادين مدحدة دولة دا حمناكا دولة دا فدرالكا ويكون فلنقيين حالة دا دالكو مرايو دي ردنا ايكو سارين ارماها دور شوينكا ايو وحال لقودبون كان اي صوبحي ورمرتييت لأخريي لغونا باهي دمان ورباهينتا كاسو سعد وعدين اي موقفكا dowladaha xubnaha ka ah ay u arkayeen marxaladda doorashada soo socoto waxa sidoo kale to furmay oo shirkaas horena lagu cadeeyay in laga codsaday madaxda dowladda federaalka ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay ka soo qayb galaan shir labaad oo wada tashiga ballaaran laga gelayo shirkaas dambe oo muddo dhowr bari ah socday wuxuu ahaa fursad waxa runtii madaxda dowladaha xubnaha ka dhamaantood oo anigu aan ku jiro u muuqatay in niyad sami ah in dalku marxaladii hore iyo walaaci aan ka qabnay inuu meel khatara uu ku socdo maadaama ay noo yimaadeen madaxdii dowladda federaalka ah in xal waara laga gaari doono arrimihii markaas taagtaagnaa muddadii shirkaas uu socday waxaa jiray shirar duceedyo gaar u ah madaxdii halkaas ka soo qayb gashay oo si guud iyo si gaar ba u socday waxaan rabaa inaan ka xuso muddadii aan joogay waxaan la yeeshay laba shir oo gaar ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya hal shir oo gaar ah ra'iisul wasaaraha laba shir ayaa aniga iyo madaxweynaha Jubbaland la yeelanay madaxweynaha federaalka iyo shirar madaxda maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay la yeesheen madaxweynaha iyo mid ay la yeesheen ra'iisul wasaaraha iyo mid aan kulligeen wada yeelanaynay intaasba ulajeedada ugu weyn oo runtii shirarkaas waxay ahaayeen maadaama muddo la kala maqnaa dalkuna uu marxalad xasaasiya marayay in si qoto dheer looga wada hadlo arrimaha xasaasiga ee jiray aragti midaysanna lagu dadaalo in laga qaato waxaan rabaa anigu marka inaan cabbiro shirarkii gaarka ahaa anigu aan la galay iyo kuwii aan aniga iyo madaxda khaasatan madaxweynaha Jubbaland aan la galnay oo runtii aan markii hore saxaafadda loo ogolay haddana aan u aragnay inay muhiim tahay inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Puntland shirarkii anigu aan la galay labada ahaa madaxweynuhu wuxuu aad diiradda u saarayay in aan kala shaqeeyo ajende dalka uu markaa u dhigayay in doorasho cod iyo qof laga qaban karo oo muddada lagu gaari karo aan cayinayn inta ay qaadanayso oo u muuqanaysa in dowladdu ay rabto in waqtiga loo kordhiyo si hadafkaas oo adag yahay in la gaaro in lagu dul shaqeeyo madaxweynaha runtii oon saaxiibnahay madaxweynihii jamhuuriyadda ah waxaan aad u faahfaahiyay marxaladda hadda dalka la maray inay tahay marxalad xasaasiya ay adag tahay in aan ka shaqeyno wax ay suuragal ahayn in dalkan uu samato bixiyo dadka soomaaliyeedna ay soo dhoweeyaan warmurtiyeedkii dowladaha xubnaha ka ah ka soo baxayna ka hor imaanaysa maadaama cid walba ay sheegtay in doorashadu waqtigeeda ku dhacdo dib u dhacna uusan ku imaanin
waxa kaliya oo noo furan waxay tahay inaan ka shaqeyno sidii dalka doorasho loo gaarsiin lahaa taas oo u noqon karta deganaanshaha siyaasadeed iyo amni ee dalka ka jira fure weyn oo suuragal ka dhigta in dalkani uu hore u socdo. Arrintaas runtii markii aan aada ugu sharaxnay oo aan aada kala hadlay waxa ii muuqanaysay qanaaco ah inuu madaxweynuhu ku qancay ra'yigaas ah in ay adag tahay doorasho qof cod iyo coda in la qabto. Shirarkii aniga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne Axmed Madowna aan galnay saldhiggiisu wuxuu ahaa maadaama khilaaf uu ka dhexeeyey dowladda federaalka ah iyo Jubbaland, mowqifka dowladda Puntland uu ahaa in ay taageertay doorashadii ka dhacday Jubbaland. Waxyaabaha khilaafka noo dhexeeya dowladda federaalka marka laga tago arrimaha kaletana ay qayb ka ahayd in khilaafkaas aan soo afjarno marxaladaas oo horay isaguna uu u aqoonsaday in madaxweyne Axmed Madow iyo madaxweynaha Jubbaland in wixii ka dhashay arrimahaas aan soo ururno. Runtii dadaalkaas iyo wadahadalkaas waxaan isla afgaranay in dalku uu hore u socdo, wixii khaldanaayo horey u dhacayna haddiiba jireen la saxo, marxaladda soo socotana si wada jir ah oo midaysan loo wada shaqeeyo. Kulamadaas xoogoodu inta badan ama kulliba dalabkoodu wuxuu ka imaanayaa madaxweynaha oo annagana aan u muujina niyad sami, kana aragnay markii horeeto in haddii sharaxaadaas dheer aan u aragnay in uu nala qaatay in ay arrintu sidaa tahay oo dalkii marxalad cusub aan gelinno, wada shaqaynta aan kordhinno, dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalku soo dhowaadaan dalka doorasho la geliyo, waxyaabaha outstandingka ama taagnaana xal midaysan loo gudbo. Runtii mararkii kale aan wada joognay sida guudna waxaan aada diiradda u saaraynay mowqifka ku saabsan doorashada oo kulli dadka intiisa badan ay u wada arkaayeen in waqtigeedii la qabto doorashada hirgeli kartana ay tahay doorasho ka duwan tii 2016 ama 2016 dhacday, gaarsiisnayna doorasho qof iyo cod ah oo ah doorasho ka horumarsan kaas, laakiin ah doorasho dadban oo habkii loo soo arrimahaas xildhibaanada loo soo xuli lahaa laga wada hadlo. Madaxweynuhu dood dheer kadib, falanqayn dheer kadib, waa uu nala qaatay in ay tahay wadada keliya ee dalka u furan inay taa tahay. Waxaan cayimi weynay nooca ay u ekaanayso oo u baahnayd in la helo farsamo intaa ka qoto dheer. Waxaan isla garanay in la abuuro guddi ka kooban dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo ka soo shaqeeya kulanka soo socda oo 15-ka qabsoomi lahaa ka hor, inay keenaan habab ka ugu sahlan ee doorashadaas ku qabsoomi karto oo waqtiga harsanna lagu gaari karo, suuragalna ka dhigi karta, si markaas dadka kale ay nala khusayso aan ugu gudbino ama hay-adaha dastuuriga ha noqdaan ama beesha caalamka oo badanaa naga taageerta ee doorashooyinka ha noqdaan. Ra'yiga runtii shirarkaas xoogoodu meesha ka socday sidaas ayay ahaayeen. Kulanka ra'iisul wasaaraha aan yeelanay wuxuu dhacay shirkii habeennimadii markuu qabsoomay oo la akhriyay qodobadii ajendaha kadib. Waxyaabaha u weyn aan xoogga saaraynay maadaama uu ahaa xukuumadda uu madax u ahaa sharciyan uu u leeyahay fududeynta ama fulinta howlaha dowladda, guddigaasna ay tahay inuu xafiiskiisa uu hogaamiyo, waxaan ka wada hadlaynay sidii guddigaas waqtiga ugu habboon loogu qaban lahaa, nooca guddiga uu noqonayo, meelaha ay ku shaqeynayaan, iyo sida ugu dhaqsaha badan inaan annagu usoo gudbino ra'yigaasa ugu badnaa. Waxyaabihii aan ka wada hadlaynay isagoo ay ka muuqanaysay xamaasad xoog leh uu hayo sidii qodobadaas shirka ka soo baxay loo fulin lahaa. Runtii halkaas waxaa aada uga muuqanaysay guud ahaan dadkii shirka joogay oo dhuusamareeb ku sugnaa yididiila u muuqanaysay marxalad dadka Soomaaliyeed ay aada uga walwalsanaayeen oo doorashadu inay qabsoomayso, inay qabsoomayso, u qabsoomayso, inay soo afjarmi rabto, in dalku uu marxalad cusub uu geli doono oo wada shaqayn dhow ah,
runtiina yididiiladaas ayaa annagu ruuxadeena niyadsimidaas ayaan waxaan ka ahayn qayb, waxaanan u qaadannay in ay dalku uu waddadaas saxda u mari doono. Runtii maalintii shalay ahayd oo aan ruushamareeb ka soo safarnay oo annaga ruuxadeenna ajendaheennii sii ballaarinay oo inaan waddada marno aan jeclaysannay oo aan degaamada kale sii aragno oo nabaddii iyo wadajirkii iyo dowladnimadii dalka guud ahaan lagu baahiyo, madaxweynaha Axmed Qoorqoor oo uu dhalay yimid in la cadaado maanta war kama hayo internetyada aan go'naayay, qorshuhuna uu ahaa inuu madaxweyne waara ilaa iyo matabaan uu la gaaro. Arrimahaas oo runtii aan ku ammaanayno dowladda galmudug oo martigelinta iyo sida ay nabadda u sugtay iyo sida ay uga shaqaynayso dadku isdhexgalka, wasiiradii nala socday inay booqdeen magaalooyinka galmudug, cadaado waxaa la tegay Guraceel, qayb baa waxay tagtay magaalooyinka kaleeto ee maaragtay galmudug. Waxyaabahaasoo dhan waxay abuureysay isdhexgal iyo aragti kala duwan iyo in maamuladii meel ugu yimaadaan muddo laba isbuucna ay meel ku wada noolaadaan runtii waxay ahayd yididiilo horle oo aan ka qabnay in Soomaaliya marxalada lasoo dhaafloo kala taagnaanaha laga gudbi doono. Runtii maalintii shalay ahayd bishu 25-ka ahayd waxaa dhacay wax aan ku tilmaami karno inuu zilsaal siyaasadeed ahaa oo annagu aanan filanayn ka Puntland ama shakhsiyan, xogtiisana aanan war u haynin. Laakiin markaan ilaa shalay ilaa maanta ilaa xalay aan dib u akhrinay waxyaabihii dhacaya, doodo badan aan ka galnay, noo soo baxday wixii halkaa ka dhacay in ay ahayd wixii quruxda badnaa ee ka soo baxay shirkii dhuusamareeb iyo yididiiladii la qabay ee ahaa in hore loo socdo wax lagu xagal daacinayo oo la rabo in lagu burburiyo. Arrintaas waxaan runtii mas-uuliyaddeeda saaraya madaxweynaha jamhuuriyadda, maxaa yeele wixii uu noo sheegay iyo wixii aan ku heshiinay oo dhan waxaan ahayn ayuu ku dhaqaaqay. Habeenkii shirku dhacayeena annagoo la nimid niyadsami, khudbadihii dadkuna ay u ekaayeen kuwo isu soo dhoweyn ah. Khudbadiisii waxay hordhac u ahayd in wixii meesha uu aan ku gaarnay uusan raalli ka ahayn ajendayaal kaleetana u wato. Waxaan aada uga xumahay wixii shalay ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u caddeeyo aniga oo dowladda federaalka ah muddadii aan hadda wada shaqaynaynay wada shaqaynteennu ay aada u fiicnayn, kalena saaraynin madaxweynaha iyo prime ministerka, laakiin muddadii hadda aan galmudug joogna waxay ii muuqanaysay prime ministerku inuu diyaar u ahaa wixii lagu heshiiyey inuu fuliyo, uu nagala hadlayay weliba waxyaabaha iyo sida u fuli doonto, uuna u hayay in dalku doorasho uu gaarsiiyo waqtigeeda ku dhacda oo suuragal ah oo u muuqata midda qof walba uu filayo ah doorasho dadban, inuu qanaacadaas qabay. Xilka sida sharci darada looga qaaday oo la yiri waa laga qaaday waxay uu sababsaday in uu wixii madaxda dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliya ay dowladaha xubnaha ka ay ku heshiiyeen inuu daacad ka ahaa inuu fuliyo. Cidda ka qaaday oo arrintaa ka dambeysana waxay u muuqanaysaa wixii meesha laga heshiiyey inaysan daacad ka ahayn oo ay ajenda kale wadatay. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood halka aan ka caddeeyo. Baarlamaanka wixii shalay uu sameeyey waxaa muuqanaysa inuusan marin habraacyadii ra-iisul wasaaruhu xilku waa meerto, shalayba waa la magacaabay, baarlamaanka ayaa ogolaaday, baarlamaankuna awood buu leeyahay inuu ka qaado. Laakiin wixii shalay meesha ka dhacay waxay ka hor imaanaysay dhammaan shuruucdii dalka u deganayd iyo habraacyadii lagu yaqaanay marka la rabo in la aadeeyo ra-iisul wasaare in xukunka looga qaado. Waxaa iyadoo oonan eedeyn loo soo jeedin, iyadoo ajendaha aan lagu darin, iyadoo oo aanan loo codaynin, ayuu guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu ku dhawaaqay in uu xilkii uu ka qaaday. Waxaase cajiib ah oo kasii daran in madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ku celcelin jiray waxaan ilaalinayaa dastuurka uu si degdeg ku aqbalay arrintaa sharci darrada ah oo ay muuqato in uu buriyey qodobo dastuuriya oo runtii dalka u deganaa oo la oran karo dastuurkii uu ku xadgudbay. Waxaa intaa ka daran isla waqti yaroo kooban madaxweyne ra-iisul wasaarihii oon dhuusamareeb ka tegin inuu wareegto ku soo saaray in uu xilka sii hayn doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Wuxuu madaxweynuhu si cad ugu tuntay qodobka 103 ee dastuurka oo caddaynaya marka uu ra-iisul wasaaruhu xilka laga qaado ama uu iska casilo in uu xilka sii wadayo ilaa uu la wareegayo qofka kale ee lasoo magacaabay.
inuu wareegto oo xilkii uu ku wareejiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku, iyadana waa qodob dastuuri ah oo la dumiyey oo runtii halis keenaysa. Marka arrimahaas la isku daro, haddana wuxuu ku caddeeyey in uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadda uu magacaabay oo xukuumadda dhacday ka mid ahaa uu sii wadi doono shirkii dhuusamareeb isagoo ilaalinaya xeerka doorashada iyo dastuurka. Waxa ugu weyn oo xubnaha dowladaha federaalka ka mid ah ay dooda ka qabeen waxaa ka mid ah sharciga doorashada ee hadda baarlamaanka uu ansixiyey oo runtii mugdi badan ku jiro, una habboonayn in doorasho qof iyo cod lagu galo, oo marar badanna Puntland mawaaqifteeda ay hore ugu caddaysay. Marka intaa la isku soo horiyo, waxaa aada u muuqanaysa madaxweynuhu inuusan diyaar u ahayn inuu dalka doorasho geliyo, madaxweynuhu inuusan diyaar u ahayn inuu dalka si dimuqraadi u maamulo. Wuxuu caddeeyey inuu wareegto uu rabo inuu ku maamulo, wuxuu caddeeyey inuu sharciga dastuurka uusan ixtiraamayn oo uu ku tumanayo. Mawaaqiftaas marka aan darasnay, dowladda Puntland waxay shaki gelinaysaa ku dhaqanka, xeerarka iyo dastuurka dalka u degan. Dowladda Puntland waxay si adag u diideysaa wixii halkaa ka dhacay, oo runtii ay u aragto in lagu majaxaayinayo shirkii quruxda badnaa, oo runtii walaalaha dowladda galmudug ay guud ahaan shacab iyo dowladba ay waqtiga badan ku bixiyeen, oo culays badan uu ku fuulay, oo runtii iyaga oo curdin ah oo dowlad cusub ah oo aanan caga dhiganin iyo magaalada oo muddo runtii ay dowladda ku shaqaynayn ay dhabarka u riteen, oo aanan uga mahadcelinayna soo dhaweyntii quruxda badnayd iyo siday isu xilqaameen ka dhacday, in uu xagal daaciyey dadaalkii dadka reer Galmudug ay ku bixiyeen inuu shirkaa qabsoomo, una muuqanayo hadda waxaan u dhaceen oo dhan ay tahay in lagu diidanaa shirkii loo ballansanaa 15-ka Agoost in lagu qabto dhuusamareeb mar labaad, iyo in guddigii farsamada uu keeno wax dadka Soomaaliyeed ku heshiin kara. Arrintaas waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan u caddayno in ay dowladda Puntland la tashi badan oo aan sameynay, xogogaalnimo badan oo aan ognahay, inaanan raalli ka ahayn sida wax u socdaan, aana ka digeyno dalka meesha uu ku socdo oo keeni karta kalsoonidii la dhisayey iyo dowladdii geedi socodkeedii la dhisayey iyo wanaagii laga shaqeynay inay dhaawac weyn u keento oo ay mugdi geliso dalka meesha uu ku wajahay. Waxaa iyadana runtii nasiib darro ah dalka Soomaaliyeed oo muddo badan ku tiirsanaa dadaalka ay ku bixiyaan beesha caalamka, sida ay u garab taagnaayeen, sida ay dowlad dhiskeeda xagga amniga, xagga sharciyada, xagga dastuurka, xagga horumarka hay-adaha dowladda gacan xoog leh ka geystay. Haddana Soomaaliya ay u socotay inay u sii siqdo dowlad buuxda oo maxaafisha dowladaha caalamka fariisata, oo u leh access ama galaangal u leh in ay la macaamisho hay-adaha waaweyn ee dowliga sida IMF, World Bank, oo rajo weyn laga qabo in deyn cafintii iyo horumarkii dowladnimada ay hana qaado, in ay maanta runtii ay ku riday go'aanadaas iyo tallaabooyinkaas madaxweynuhu uu qaaday uu ka dambeeyey niyadjab xoog leh oo khatar ay u jirto Soomaaliya inay dib u noqoto taageeradii dhaqaale iyo amni laga galab taagnaana uu ciriir galo. Arrintaas marka waxay horseedi kartaa Soomaaliya inay khatar kusoo wajahan tahay. Waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ugu baaqayaa in marxaladan xasaaska ah loo fiiriyo sida dadka qaybtiis u eegayaan si ka mug weyn. Waxaan ka xumahay siyaasiyiinta qaybtood inay u qaateen ra-iisul wasaare tagay iyo ra-iisul wasaare la keenay oo xusul duub loogu jiro ciddii noqon lahayd. Arrintu ma aha ra-iisul wasaare baxay iyo ra-iisul wasaare yimaada, waa ay dhici jirtay haddii hore u dhici lahayd marxalad aan xasaas ahayn, dhibna ma keenteen. Laakiin marxaladan hadda waxa ku soo beegmay waa marxalad ka duwan aragtidaas. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan siyaasiyiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo mas-uuliyiinta dowladdaba, wixii dhacay waa dhaceen, caana daatay dabadaa la qabtaa, khaladka ciddii gashana inay qaadato, caqligu inuu soo noqdo, dalka meeshu ku socdo in tala intii hore ka badan la geliyo. Waan ka xumahay niyaddii wanaagsanayd ee dowladaha iyo dowladda Puntland ba ay haysay in dhabarjabin lagu sameeyo,
waxaan madaxweynaha dowladda federaalka ah baaq ugu dirayaa inta dhiman inuu dalka uu u naxo oo u turo oo uusan gaarsiin meel aan hadhow laga soo qaban karin, caalamku uu dhagaha ka laabto, bulshada Soomaaliyeed ay ka niyad jabto, dowladuhu xubnaha ka ah ay aamin ka baxaan dowladda federaalka, shuruucda iyo dastuurka dalka la ixtiraami waayo, qof walbana ay uu sameeyo sida la habboon, dalkana dib loogu celiyo xilliyadii aan shuruucdii iyo dowladnimada ka jirin, oo u sababta habkii loo dhaqmi jiray ah inuu sharcigu qof walba gacantiisa ku qaato. Intaas waxa weeye waa dareenka dowladda Puntland. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa in ay gacan ka geystaan in dalkii la badbaadiyo. Waxaan uga mahadcelinayaa beesha caalamka runtii muddadii dheereed ee dalka Soomaaliyeed garab taagnayd. Waxaan ka raali gelinayaa khaladaadka dadka Soomaaliyeed ay mararka qaarkood galayaan oo keeni kara niyad jabka, kuna abuuri kara dhaqaalihii faraha badnaa ay dalka ku bixinayeen in uu ku keeno niyad jab. Waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka inay bedesho aragtideeda siyaasadeed. Dadka Soomaaliyeed marxaladda uu marayo weli wuxuu ku jiraa geedi socod siyaasadeed, inay keligood isku dayin oo markay wax dhacaan aysan ka daba tegin. Waxaan ka codsanaynaa in ay kaalin mugle ka qaadato sidii dalkan looga saari lahaa marxaladdan, aysan ku sii dayin madax Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan u yimaada mararka qaarkood in ay waxay doonaan sameeyaan. Waxaan uga mahadcelinayaa dowladda Mareykanka iyo EU-da qoraalladii ay soo saareen. Waxaana ku boorinayaa dowladaha kale ee dalka taageera inay mawaaqif cadcad ka yeeshaan dalkan hantidii gashay oo caalamka ee ka gashay inaysan khasaarin. Soomaaliya oo ku taala geeska Afrika oo ah juqraafiyan meel aada muhiim ugu ah amniga iyo degenaanshaha qaaradda Afrika iyo adduunkaba, in gacan weyn laga geysto sidii dalkan loo xasilin lahaa, amnigiisa looga shaqayn lahaa, wixii lasoo qabtayna ay dib u noqon lahayn. Marka waxaan rajaynayaa Soomaalida iyo beesha caalamkaba inay ahmiyaddii hore la siin jiray mid ka weyn siiso. Hadalka aan jeedinayno Puntland ahaan waxa uu ka dhigan yahay khatar aan dareemayno oo aan rabno in laga hortago. Aad baad u mahadsantahay.